محكمة السرية الصومالية لأن أي واحد جوان كسر سرتي تعود أردوان وجود بين سياسيين تمرسو وهيك وجود بين كلها جور تدا محكمة دعية تعود داسدي دي كدي مركا مرشة كسي فيسي كوا شرعي هين قار كم دا سياسيين تمرشة يجري يقان قول الدفع أو أه قرين كأدو ذي أي واحد كهل لجوان كاي محكمة السرية سرتي يتلابوين ككلا يقال دونان وأنا تقرني محكمة دي دستور جاهد قرن الصومالي لاند سيادتك وجي هاي ميريا هروك شيء تعود بأنه كسر وجود بني قلها جورج تيجو أمدود النجوى أركيني شريتان كا جورج دو وشان يلا بعطين أول لبعطين كسر نودي مكوك فلي إنه يهاي مركز تان لاقو ترى نكوى يلا بعطين سر نودي نغنيه وحنو أركيني أنا دي ستور كميل بكك قصين مدد إنت على جل فليها حير كسر أول السمين سدا وح أصلا ستورك dastuurkuna uu xadiday inta uu golaha fadhiyay dastuurka xadiday waxa la wixii inta ka duwan waxaan u aragnay isla daratay maxkamaddi way naga qabatay markii hore qaraarkay soo saartay waxa noqotay ay tacwadeedu ku burisay magaca madasha layra madasha waa ogeydana markii aanu abaasaastay golaha loodan jiray golihii markay muran badan gelisay dadkii dhangagaala ahaa si kale loo geliyay ayaanu ka guuray madasha aanu rinay imikana maxkamaddii dastuuriga ahayd kamay jawaabin nuxurkii aanu ka tacwoonaynay waxay ka jawaabtay ereyga la yiraahdo madashaatiin haddii ereyga madashu uu kanaga qaadayo xaqii aanu lahayn inaanu ka cabanno dastuurka cabasha dastuurkaas soo gudbino hadduu taa naga qaaday halkaas aanu dhignay magacii madasha waxaanu dib ugu celinaynaa maxkamadda dastuuriga annagoo muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo xaq u leh inay wixii ay garan waayaan maxkamadda dastuuriga u gudbiyaan lawyerkeygii baan kala tashanay waanan u dhiibaynaa lawyer guuleed ayaa xir noo ah qareena isagana u gudbinaynaa cawdi iyadoo aanu nahay muwaadiniin reer Soomaaliland oo xaq u leh inay dacwad ka gudbiyaan maxkamadda sababta ay maxkamaddu ku diiday ma sharci sharci ahaan ma diwaan gashana miya la leeyahay qasho wada tashigu sida salaay laakiin anagu uma aragno kaba soo qaad laakiin anagu dambaan u jeedna magac uma jeedno in xasan goor la igu yireen madasho la igu yireen macluumaad ma habi dadku yaqaan ba marka taama lagu aan u jeedna wax weeyaan waxaan u jeednay dastuurku sax ma tahay in hay'ad kamid hay'adaha dastuurka ee uu muddada si u qabtay inay ku celceliso ay ku celceliso ay ku celceliso xaq ma u leedahay mise umar haddii aad tidu wataa waxa xasan guuray xisbiyadii baa dacwada gudbin waayay idinku hadii leedahay madashina socon maysan shacabka maxaa uga duwantihiin shacabka waxaan uga duwanay waa xil saar waxaan u aragnay xaq tahay uu leeyahay qofka muwaadin inuu cabashada uu leeyahay u gudbiyo hay'adaha leh oo maxkamadda sara ah oo maxkamadda dastuuriga ayaan u dacwoonayna waxaana loo sameeyay maxkamadda dastuuriga waxa loo sameeyay inay wixii cabasha ee ka yimaada hay'adaha dastuuriga ama dowladda ama golayaasheeda ay qalad ahay ka yimaada ama laga tirsado maxaa talaabada ay ina ka qadiman taas aanu xaq u leenahay oo aanu aragnay xaqta waxaan aanu iska toonaynaa in bikay ilmadeedii oo la inkirayba oo yidhi amadashu ma aha sharci sharciga aanu ku dacweynaynaa waxa weeye sharciga ah nin la leeyahay wax ma leeyahay halkan waddankan aanu aasaasnay inaanu ilaalino oo aanu ku ilaalino inuu dastuur ku dhaqmo inuu sharci ku dhaqmo in xorriyadda la ilaaliyo in wixii la qalday oo ah in la iska fadhiyo oo dhowr iyo labaatan sannood iyo shan iyo labaatan sannood la fadhiyo dowmanaanaan halgarmayn inuu manaanaan aasaasin Soomaalida Soomaaliland waxaanu aasaasnay inay shaqayso oo sharcigu shaqeeyo oo xorriyaddu shaqayso tii baan aanu ku hirgelinaynaa kaa maanta ilay qori lagu hirgelin maayo kaasaanu ku hirgelinaynaa maanta kala hadhi mayno ilaa way hirgelayo saasaanan ku dacwaday madashu gudbisay ayay ku sheegtay in go'aanka guursidu aanu ahayn sharci sharci darayo qeyb dastuuri ay go'aan lagama soo saarin lama diidin waxa kaliya la yiri waxa weeye ereyga madasha isticmaasheen ayaanan urur u aqoonsanayn oo aydan ku dacwi karin taa macnaheedu waxa weeye dacwadiisa ma taagayso
iyadoo muwaadiniinta sida xeerka nidaamka garsoorka ku qoran ee awoodda Suuriya u leeyihiin baa dacwadii loo gudbinayaa. Marka dacwadii iyo doodii way soconaysaa inta nuxurka iyo cabashada iyo doodda dastuuriga ah ee la wado laga go'aan gaariyo meel gaariyo. Ha u fahminina inay dhammaatay dacwadii waddo ka mid a waddooyinkii kale ayaa la maraya. Dadkoo shacabi ma ku soo biiri karaan mar haddii dee madashii la yidhi ma soconayso? Waa ku soo biiri karaa, waa ku soo biiri karaa. Mujaahidiintan iyaguna waa liir weeye, waa hogaamin, cid walboo kaloo qayb ka noqonaysaana way ku soo biiraysaan, laakiin dacwad istaagaysa maaha. Laakiin garyaqaan imika haddii magaciinii la diiday ood magaca bedeshaan mid fahma xeerka nidaamka garsoorka waxaa ku qoran qof kastoo muwaadin ay go'aan ka soo baxay xeer dejinta ama fulinta dacwadda Suuriya buu ka gudbin karaa. Adaa ka gudbin karaa, anaa ka gudbin karaa, odayada mujaahidiintaabaa ka gudbin karaa. Inta dhacaysa una waa intaasu. Cabdiraxiin Muule Ismaaciil, shabakada wararka Elays News, magaalada Hargeysa.